بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلهم وعن كسور هذا برنامج كان عصيرة. تطبعت كان برنامج كوعان كهذا لنا قرشها سكينته. عصير جوه حلقوت الماما كان عصيرة إنه يهاي مترتن حوق لكفرا. وحنا مهما إن شركة كان عصيرة حوق سهران. أود إن سوقيها سكينته. يدا الله بين يو سكين شقين ساعة. نظام كسكينته. مركو الشقين يو وحال لغو اوغادا كو سو حارينتا معاميل عصوب لابو ديبو سو لابشادا معاميشي هوري سدح ان معاميش اي اديكتان بدي عبادان سو حصو سار كشركتو اوكعو قرشها سوقينتا كنعسيقا وان او سوكو با رامان تاتيكو ينكا نظام كسوقينتا سلو كارو هملو ينكا يو هيرال كشركتو اي ليدا هاي قرشها سوقينتا ساحدا اه مركو لسامين يو وحال مراودو ينكان كو قرشها كنعسيقا وحا او شركاتك كساعدا إن لغا صعو شركتها كلا لابو وحا فهم في عانو كسيا شركاتك وحا سوق او في عان إيو وحا عانو واناكسنين سدح وحا او أبورا هملوين إيو هيرالك شركتا أفر وحا او كدغا شركاتك كو او دقما قاب استراتيجي اه شن وحا او يرايا قطرت شركاتك سو وجيه كرتا لح waxa uu abuuraa mastarad ay iska dhaxari karaan hadba heerka suuqa ay ka taagan yihiin todobo waxa uu sare u qaadaa heerka maamulka iyo hoggaaminta ee maamulka shirkadda marka laga hadlayo qorshaha ganacsiga waxa jira waaxyo kala duwan oo loo qaybiyo waxaana lagu sheegaa ilaa 8 qodob waxa ayna kala yihiin kow waa in la fahansan yahay saylada iyo tartanka waa in shirkadda ay faham fiican ka haysataa tartanka suuqa iyo sayladda ay rabto in ay ka ganacsato hadii aysan jirin faham buuxa oo badeecada ama adeega macaamiisha u baahan yihiin shirkada badan waxay u soo fududeysaa in ay fashilmaan si taasi looga fogaado waxaa muhiim ah inaad ka jawaabto su'aalo ay ka mid yihiin baahida macaamiisha sidee u dabooli karaa qaybta ayaan ka dooran karaa suuqa saam intee la'eg ayaan ka heli karaa suuqa tartan noocee ah ayaa isugaya maxay macaamiisha u gadanayaan badeecadeena maxay iska faa'iideeyaan qodobka labaad ee waaxda qorshaha ganacsiga waxa uu yahay in la faansan yahay macaamiisha la xushay waa in aqoon buuxda oo boqolkiiba boqol aad u leedahay macaamiisha aad doonaysid in aad target gareysato tusaale ahaan waa ayo macaamiisha aad xulatay maxay tahay baahida ay baadikoobiyaan asbaabaha ay wax u kataana waa asbaabo noocee ah saddex in la doorto suuq gaar ah waa in aad faham buuxa ka haysataa dooqa iyo dabeecadaha macaamiisha waa in qorshaha ganacsiga uu ku cad yahay asbaabta loo doortay suuqan iyo sida gacanta loogu ku dhigi karo suuqa iyo macaamiisha afar fariinta loo diriyo macaamiisha waa in macaamilka la tusaa dhibaato haysatay dhibtaasina ay tahay badeecadan mid xalinaysa waa in macaamilka loo sharxaa shirkadda waxqabadkeeda tusaale waa in macaamilka laga dhaadhiciyaa in shirkaddu ay xoogga saarayso ka ganacsiga alaabo tayo leh waa in markaasi aad macaamilka u soo bandhigtaa badeecadaada dad horay xal ugu helay dhibaato haysatay shan waa in aad xulataa meeshii aad fariinta macaamiisha u gaarsiin lahayd waqtiga maanta la joogo inta badan shirkaadka ganacsiga waxay xoogga saaraan in fariimaha ganacsiga ay ku gaarsiiyaan warbaahinta sida telefishinada raadiyaha warkeysyada internetka gaar ahaan social media-ha iyo boorarka wadooyinka iyo derbiyada lagu dhajiyo sidoo kale waxaa macaamiisha lagu gaari karaa fariintaadana loo gaarsiin karaa in ay jiraan wakiilo kala duwan oo badeecadaada dib u sii iibiya qodobka lixaad ee waaxda suuqgeynta waxay tahay in la cusho waddadii suuqa lagu geli lahaa ganacsiga aad rabto inaad ka ganacsato ma waxa uu yahay mid qaab online ah oo dad kala duwan ama kuu dhow ama kaa fog ay rabaan in badeecadaad ay gaarto ama in badeecada aad dhigto suuq kooni ah waa in qorshaha ganacsiga ay ku cad tahay todobo himilooyinka iibka iyo suuqgeynta waa in qorshaha ganacsiga waa in qorshaha suuqgeynta ay ku cad tahay himilooyinka aad ka leedahay iibka iyo suuqgeynta sideed miisaaniyadda suuqgeynta shirkad badan waxa ay ku fashilmeen ama dhib ku ah in qorshaha ganacsiga markay dejinayaan ay qorshaha suuqgeynta miisaaniyad u sameeyaan taa waxa ay keentaa in ay curyaamiso ahdaaf badan oo la hirgelin lahaa waa inaad xoogga saartaa
in miisaaniyad qorsheysan aad u sameysa suuqgeynta. Ugu dambeyntii, qorshaha ganacsiga marka laga hadlayo dadkeena Soomaaliyeed aad uma fahamsana mana ku dhaqmaan. Daraasad ay sameeyeen aqoonyahanno Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu ogaaday in 30% dadkeenu aysan hore u maqal qorshe ganacsi ama qorshe suuqgeyn, halka 65% aysan aqoon u lahayn qorshe ganacsi ama qorshe suuqgeyn, iyada oo 99.9% ganacsiyada Soomaaliyeed aysan haba yaraatee qorshe ganacsi ama qorshe suuqgeyn lahayn. Mararka qaar waxaa dhibaato iyo mushkilad noqota in aad aragto shirkado waaweyn iyo kuwo dhexe oo aan haba yaraatee lahayn qorshe ganacsi iyo qorshe suuqgeyn. Taa waxay keenaysaa in shirkado badan ay si sahal ah ku burburaan. Shirkadaha Soomaaliyeed in aysan qorshe ganacsi samaysan laba qodob ayaa lagu sheegaa. Midda koowaad waa aqoon darro, ta labaadna waa cabsi. Midda koowaad ee aqoon darrada waa in qofka aasaasay ama maamulaha ka ah shirkadda ganacsiga uusan haba yaraatee aqoon u lahayn suuqa ganacsiga ama uusan hore ugu soo shaqeynin, taa oo keenaysa in waaya-aragnimadiisa ay aad u liidato. Qodobka labaad oo ah cabsida waxaa loo qaybiyaa laba qayb: kuwa diidan in la arko sirta u qarsoon shirkadahooda iyo kuwa ka cararaya in la ogaado wax badan oo ay qarinayaan. Gunaanadkii qorshaha ganacsiga iyo qorshaha suuqgeynta waa kuwo lamaanan, mar walibana ganacsigaaga uusan ka maarmi karin. Gabagabadii, qorshaha ganacsiga iyo qorshaha suuqgeynta waa laba qorshe oo lamaanan, mana ka maarmo ganacsigaaga. Isku day ganacsi walba oo aad samaynayso in qorshaha ganacsiga iyo midka suuqgeynta uu yahay kuwo kuu degan, cad, la fahmi karo, bayaamin karana su'aal walba oo ka dhex imaan karta ganacsigaaga. Markaasi ayuu ganacsigaaga noqon karaa mid guuleystay. Todobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa waad ku maasan tahay. Daawashadaada waxaad ka tegaysaa si nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaanillaah.